sanada qoladan qawaarijta ama shabaab la dhahay anaga tan lagu yeeray oo asaaska waxay tahay tan fikriga fikriga ku ka yimid si looga hortaga fikirkana sidiisa maadaama uu diin u yahay culimada hore markay masale ay qala munaadari gali jireen qola aan munaadari kula gali karin oo geedaha hoostooda galay oo wajiga duubtay oo xujudooda cadeey karin marka waxa laga yaabaa inay duufsadaan dad dhalinyaro ah oo laga yaabaa afkaarta iska aaminsan ilaa ay shalay qolooyinka wariyaasha su'aalo ay weydinayeen su'aalahaas in laga jawaabo waa muhiim waxa waa waxyaabaha ay suuqa ay ka maqlaan ay og yihiin ayaga inay loo caddeeyo ama ay dadku ku beer laxsadaan weye marka laba aan u kala qaadna shabaab ninkii qoriga qaatay ee duurka galay oo ummadda inuu laayo oo nasli iyo xarsiga dhammaynayo kaas sharcan iyo caqlan xukunkooda ciddiis weydiinaysa male in layska dhiciyo weye dowladdan mas-uulka ah ayada qor u qaadatay waa ka ciidamada ilaahay khayr ha siiyo maanta furinta ku jira mas-uuliyaddaas dowladda ayaa askale oo ilaahay kula xisaabtamaya maadaama ay tiri anaga shacbiga mas-uul u ah inay ka qabato dadka dadka laynayo wayna wadaa ilaahay subxana watacala ku garab galo laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan dagaalka ku jirin laakiin fikir ahaan iska aaminsan oo laga oo meel kasta jooga kuwaas annaga ayay mas-uuliyaddeedana saaran tahay marka dowladdan xujada waa nagu ogtay inaan caddayno su-aala la isweydiinaya wuxuu ku leeyahay khawaarij markaa magaca dhahaysaan maxaa kharajuu calaa dowlad islaam bay ku baxeen su-aal lii weydiiyey waa wariy ay weydiiyey maxaa khawaarij ma la dhihi karaa qoladan marka mustalaxa isagoo laa mushaaxata fi istilaax ay tahay haddana tafaasiirta tacriifka uu khawaarij mustalax sharci uu leeyahay tacriif sharci ah tacriif siyaasi uu leeyahay marka tacriifka siyaasiga ibn xasan uu soo guuriyiyo ayaa dadka inay ku mashquuleen umalaysaa walidaalika markii ladhahay kharajuu cala aljamaaca ayaa jirta ummaddan inay ku baxeen dad aan kusoo hor fadhiisanaynin oo aan kula doodaynin oo sheekha caalimka dilaya idan kharajuu cala alummay ku baxeen marka masalada maaha marka ma la dhihi karaa in laga doodo maaha masalada kale oo idan muhiimka ah tahay waxay tahay qolooyinkaas afkaarta wata marka oo afkaartaas aan la soo baxayn mugdiga kula jira annaga ilaahay subxaana watacaala inaagu dhowaano weye ikhwaani mas-uuliyaddaas wallaahi waa la isweydinayaa maanta dowladdii waxay tiri culimmoy kaalay imaada culimmadu way farabadiin culimmada soomaali intaan kaliya ma aha bayaan shirkii nairobi kenya ka dhacay culimmada bayaan ay ka soo saareen marka laguma beer laxusanayo yaa lagugu cabsiinin inaad dowlad jirtay faslu diin can addowla qolada cilmaaniyinta ku haysanay laakiin diinta iyo dowladda in la mideeyo oo mas'aladan laga dhigo mas'ala diini ah waxaan ku faannaa maalin kasta hadda uu wasiir xugeenka halkan ka sheegayay madhabkeenu uu shaafici yahay madhabka shaafici waa in dastuurku lagu daraa xeerka waa in lagu daraa oo la qodobeeyaa maxaa yeele madhabu dowla madhab shaafici weeye madhab sacuudiya madhab xambali waa la ogsoon yahay marka annagana waa inaan arrimahaas aan dhinaa shalay markii uu yiri madaxweynaha war qodob dastuurka waxaa ku yaal oo dhahaya xeerka waxaan diinteen laguma dhaqmi karo masalada dastuurka in loo fasiro dadka muxuu yahay xeerkaas oo ka umale inuu qasiim la yahay diinta inuu la yahay marka annaga howl badana noo taal ma rabo inaan ku dheeraado dagaalkan ku jirno waa tabyiin ilxaq wey xaqa inaan caddayno ayaa halkan u joogna anaga oo aan u sheegno ilaah annagan isku baryeelno haddaan maanta ku mashquulno hebela ka cabsanaysaa ama hebela wax kaa sheegi doono waa mushkil wey annaga nataqarab ila allahi subxaana watacaala waxaan ugu dhowaanaynaa in qoladan diiday inay munaadara ay samayso oo meelaha mugdigu gashay qoriga ninka qaatay qoriga loo qaadanaa waxa waa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid nabiga yiri calayhi isalaatu wasalaam ninkii maalkaaga iyo dhiigaaga kugu yimaada in layska dhiciyo waay laakiin hoosha annaga noo taal waxay tahay kuwa tv-yada ka hadlaya oo mama qarsoon ooma iska aaminay shareecada islaamka in lagu dhaqayaa diidan cid diidan maala anaga dhan waa ma diidani balse waa amarna laga doonayo wey laakiin yaa ku dhaqaya shareecada haddii aad qofka muslimka ina kala saari karno xataa anigoo sheekh ah waa lay khilaafi karaa
نبي ما مالك وحور قد عتكست هذا الكيس والردنا إلى صاحب قبر معنا. لكن هذا تراهيد شباب وحليين حدي أنا قلنا لتاجر الدين تعالى نعي والدين تعالى ما يهيد هذا الدين تما يهيد الله شيء والله ورا ورا هذا الدين تلا بكرتين بنادنا تهي خطأ كادع كره وأنا وجدنا خطأ أقوي مد حد كالعفوي مركا إن ذاتك الأوبر حلو سنين شريعة الإسلام قال إسكون لقيا شريعة الإسلام ك وعلوم هذه إني تجسها سالس كون لقيا أنا أنا لجربها مسؤولي داس إلهي سبحانه وتعالى نص غيره كلام ذي نقدر يمر بعلوم أهل أها جوج هل كان إلهي سبحانه وتعالى إن كبرنا كدو عيسى إنه مسؤولي ده أنا لصار إلهي سبحانه وتعالى درتي إلهي نو جرب قالوا إلهي سبحانه وتعالى حنكبر يي كلمة ديني إنه توحيد وكذي ونقلنا ضد إلهي سبحانه وتعالى واعتصموا بحب الله جميعا ولا تفرقوا إنكم سفونه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه يوم حسين هاي كسوح وهاش